howlgalka midowga afrika ee ku meel gaarka ee soomaaliya timis ayaa ku baaqay dadaallo wada jira oo ismeynaya dhammaan dhinacyada ee quseysa iyo bulshada deegaanka si looga hortago qartada ka imaanaysa walxaha qaraxa ee ka dhaca dalka soomaaliya. Taliyaha ciidanka atmis ayaa sheegay in qatarta ka imaanaysa qaraxyada ay waajib ku tahay howlgalka iyo la howlgalayaasheeda si ay u yimaadaan tuulooyin cusub ka hortaga qaraxyada si loo yareeyo qaraxyada. Waxay u baahnaan doontaa saraakiil maritira oo ku lug leh maamulka soomaaliya iyo la shaqaynta bulshada, xoojinta dowladnimada iyo taageeridda dadaalada xasilinta, ayuu yiri bayaan uu soo saaray kadib markuu ku dhammaaday shir 3 maalmood ka socday magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay ka qayb galeen saraakiil sarsare oo ka kala socday atmis, hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan waxqabashada miinada iyo danayaasha muhiimka, ayaa qiimeyn ku sameeyey tallaabooyin hadda la qaadayo oo looga hortagayo qaraxyada si loo sameeyo istiraatiijiyad lagu dhammaystirayo sida looga hortago khatarta qaraxyada ka dhaca Soomaaliya. Indhigeeya ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qiimeeyo habdhaqankii howlgalka iyadoo la eegayo xal u helidda caqabadaha ka dhangan kara qaraxyada ka dhaca gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in kastoo ay jiraan dadaallo ay UNMAS u doonayso inay ka hor qaado awoodda ka hortagga qaraxyada ee howlgalka iyadoo loo marayo tababarka la talinta iyo taageeridda qalabka qaraxyada. Soomaaliya ayaa waxaa ku badan qaraxyada miinada ee meelaha fogfog laga hago, kuwaasoo gawaarida iyo kuwa ay isku xiraan dadka naftooda haliga eebis qaraxya ama ay isqaraxya dadkaasi, waxaana dowladaha dalka Soomaaliya si ku guuldareysteen wax ka qabashada qaraxyada ka dhaca Soomaaliya. Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada, ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah, xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban, iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka. Waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus: guriga, xafiiska, ama xarunta shirkaddaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.